mas-uuliyiinta kala duwan ee shirka jaraa'id sida wada jirka u qabto kamid ahaayeen xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee wadani xogayaha beeraha iyo welibana sidoo kale gudoomiyaha garabka dhalinyarada iyo welibana sidoo kale xildhibaan Abibakar Good waxay si wada jir uga hadleen xadhig muddooyinkii ugu dambeysay lagula kacay qaar ka mid ah musharrixiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee doorashada nagu soo socota waxayna fariimo kala duwan u direen xukuumadda Soomaaliland waxayna ugu baaqeen in wax laga qabto xadhiggaasi waxayna tilmaameen waxa weeye waxyaalaha aan ku faano oo Soomaaliland ku soo caanmaashay ba jirta dimuqraadiyad waxa weeyaan qofku inuu xor u yahay inuu wax doorto lana doorto waxana siinaya qodob dastuuriya xeerasha dalka oo dhan baa bixinaya waxa se dhacday oona hore u dhicin madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka ama ciyaal ha noqdo ama rayaal ha noqdo ama siiraanya ha noqdo in aan nin murashaxa oo hanle oo doonaya in uu tartamo xilalka dimuqraadiyada iyo sharci jideeyeen inuu u tartamo doonayo la leeyahay ma tartami kartid waa tu burburinaysa dimuqraadiyada Soomaaliland weli wax ka dhacayna maaha in la yiraahdo malihid xaq malihid oo xadhig loogu hanjabo oo la xirxiro oo odayaashii ama shaacinta ka qayb qaatay ama taageersana ama dadkii taageerayay jeelasha ku jiraan maanta gobolka awdan taa waxaan leenahay si degdega dadka ku hawlan ha uga noqdaan culayskan ay dawladdu soo kordhisay xisbiga kulmiye soo kordhiyay ee ah in musharaxiintii xisbiyada laga sharaxay mucaaradka ah in laga daba tago maanta waxaan ogeyn madaxweynuhu inuu laba xildhibaan inuu ku xidhay magaalada Hargeysa oo jeelka madheere loo dhaadhiciyay maanta gobolka awdal beriyahan waxa ka socotay caburin lagu hayo xildhibaanada musharaxiinta ee gobolada ka tartamaya labada xisbi qaran ee Dr. Maxamuud Ismaaciil ayaa lixdii arunimo loo soo diray ciidan anagu waxaan ku tartamaynaa waxa weeye shacabka codkiisa waxaan ku tartamaynaa dimuqraadiyad baan ku tartamaynaa xisbiga wadani ku tartamaya xisbiyada mucaaridku waxay ku tartamayaan codka shacabka iyo kaadharkooda ku tartamayaan laakiin dawladdu waxay ku tartamaysaa xisbiga kulmiye caburin ay ku hariyaan musharaxiinta haldoorka ah ee gobolada dalka soo jeeda cod dheer iyo cod gaaban ku sheegana inay arrinkaasi tahay arrin ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha adduunka dabcan qofka murashaxa marka hore waxa soo xulanaya taageerayaashiisa shacabka ah bulshadu ka soo dhexbaxaya isaga xaq u leh marka xisbiga uu iska sharaxayo saddexda xisbi qaran kii uu ku qanco xaq buu leeyahay qofku inuu tago fadlan ha ka dayso caga jugleynta iyo caburinta ay ku hayaan dhalinyarada waxaa dhacday in waji gabax weyn runtii gobolada kaga yimiday xisbiga kulmiye gobol kastaana sida uu iskaga berberinayay ay isku shubeen xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani hadaba markii ay taasi dhacday ogaadeen inaanay awood ku lahayn lixdii gobol maanta xildhibaanada ay uga soo baxayaana aanay rajo badan ku qabin waxa ay miciinsadeen wixii caadada u ahayd oo ahaa caburin iyo cagajugleyn waxa ay baalmareen dastuurka qaranka ee qof kasta oo muwaadina damaanad qaaday in uu xaq u leeyahay inuu musharax noqdo la doorto waxna dooran karo waxaan runtii aan hore u ogeyn inay Hargeysa ka dhacday laba musharax oo la soo xulay in lagu xidhay sifo sharci daraan ay maanta ugu jiraan jeelka Madheera waxaa ku xigta oo ka bilaabatay boorama 19kii bisha inay ragii raaceen waddadii taa Hargeysa hore loo raacay oo ay isbideen wax aanay ahayn oo ay ragga qaar odayaashoodii xidxireen oo ay saldhigyada ugu jireen muddaan waxaa ku xigtay oo haddana waddadii maray raggii qaar ka mid ah oo iyaguna gruubkii gruub la mid ahuna oo markii arkay in beeshoodii farmadan ka taagan yihiin cidda u soo hadhayna ay tahay cidda aan reeruhu wadanin in ay iyaguna tallaabada teedi qaadeen waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan in aanan dhageysan karin oo aanay dhici karin oo aanan u dulqaadan karin gobolka awdalta maanta ka socota waa Shucayb Maxamed kaan Shucaabiga telefishinka caalamiga ee Bulsho magaalada Boorama moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigi labaad ee abaalmarinta 5000 hadiyado
taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobile, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahab Shield ah oo ay lacag kugu jirto. Hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeegga casriga ah ee Dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel u soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan ama si bilaash ah. Wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.